runtii maayku udur daaradaanay dad badan oo hadalka xuniyo ku hormaran istaahili ee waqtiga yaraadi daraadi ee la salaada makhroofa dhawte madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka oo falaan runtii fursad fa in si inuu falaan madaxweynaha oo runtii lama wal haad ee intii saxda xilka dugniin ka dooradi ee xoog ansaaro hay ee tan ku yahay oo ee in shacabka Soomaaliyeed horriyad ka nooladan tan lamaad oo ee in arday wal kasto khilaafa dalku ku jiray arday ama abaabul ama qof abaabul garab suru marka saas daraadi ama fursad fayl una seena fada daraadi marka malaaqada iyo siyaasiinta oo hadal badan ka dugu aan oga salaadiinteen oo aftahnimadii iyo weliba waa nagada doonan dadka oo dibadda daahi doonan daadi doonan iyo nagadaayaan waqti yar daraadi ay gudiga arday hadalka insiin raal gelin ku biyaana waa la shakiin si daadi doontaan insha Allah ee DL aan arday insiin kama nagaan dadaalka madii oo gacan ballaawi dhaxdayna runtii isan galan guu ku jeesateen taas in kama nagaa tan oo hadalka galabta lagu deeri waayay salaadii muqrabaani gudiga galay madaxweynaha aan in fadhiyana raali ka hadasan madaxweyne madaniyasha sharafta leh dhammaan ka soo qaybgalayaasha warkama ka dheerada may faday walyeer in aan taabada arinta dib u heshiisiintan laabla ka ama aha ujeeddo kale mal ku leh shacabiga hadda lagu hadalayo guddoomiyaha degmada iyo madaxweynaha iyo dhammaan dadka hadda lagu hadalayeen oo bay ugu geekii aata hal milyan iyo walbalan ku noolin iyo dhammaan koonfur galbeed oo magaalo kasta saasan amarinta qandaytaabarti ahayd oo meel kastana arday iyo dhagaa qoraan lahayn iyo khilaaf siyaasadeed oo abuurmi oo khilaaf siyaasadeed aan uga arday humaantu sheeni karo ni galankool lis bedeli karo inay shacabkan baraka galo koran inay lis dili karo dhibaato abuurmi karto ummadda Soomaaliyeed oo isan geeka ogdiin waliba waa nololeo dhan may ka hirinaatay horti hoob abaardhiida caalamka mayn sheeni jiray raashina sheeni jiray geeka raashin meel sheeni uma leh may la soo duhay ani wal siim ka jikaarsha wal han ka tuur ee qofkii caalamku wal ku helo nasiim kaan ka saaku labahay kan kale midii waa ka bariyo suuraa waay may la hadlay dhanka suuradaa iyo meel ka nool walaalow yaal kala tafa fadhiyana wala quraan ku wal maar tuurto ay raaysa asal ka mooli galtin marka dad saase ani baraka ala ka weel oo banaane ka dhamaadan ee runtii anoo arintaas arigi dareenshe la dib u abuurmi yama as abaalna in dib u heshiisana iska kooy la wada hadala dadku walaalkay wala ku dhahay wal shal gidiisir wal fakrid wal kishal bedelnaa la kor laakiin may buu aha lan qofkii hata mas'uul ah mas'uulna la falaw hadii shacabka la baabi ay qofka la taa intaa yaa soo mas'uul ma yabaas hadii shacabki baaba ka dhig magaalada hadda kor ma doobata marti iyo mar dhaw ku malowgi waagi 1992 magaalada bay dhaw magi dibiye may leeyay magaalada moodkeed leh marka madaxweyne waaris ay ogeygaas ay siyaasi hay yartaas ay dhaw walan ay malay meelin ku dhig marka geenka tii hata ku doonto tan waayo laakiin dadku la waygeeyay gasmiga dheeriga dheeray geeyay gasmiga waa baa hakoodi haddii geeyay inta ma aaday way marka madan walaagaas dhan aragay yaa may buu ahaa oo runtii la taladi mas'uuliyiinta madaxweynaha jamhuuriyadda lagu bilaaw madaxweynaha qofka gabeen la ka dar siyaasinta kale la ka dar dhammaan wal korot aan la taladi odayaasha dhaqanka la taladi yaa may xalan aragay in golol iska kooy la wala hadala marka walaalyaal may baleeyay dadkan afka may ka hadalaw may leena ma maaha badan xigma balan leeyin wali leeyay feer muwaafaqa doamin dhammaan feer khilaafna habaar min dhammaan may kala eraayana safar idkoon iska hayn aday shay boobo yaana ma maagway may kala eraayana tawdi talad waay walan taliye marka un ah xigmadaas dhan una arday xambaarsanna yaa mayrna in la talada lan iskooy qofna helanka haysana xoog qofna helanka weydiin xoog inka weydiin kullu nagata wala ka wala hadali la keli shirka la mujilay wajiga koowaad kan geeka in formaal geeka siyaasad mal ku hadalaw may la hadalay khilaaf ki dadki wala halka hay madi hada geeka arad dhamaat geeka 40 lay wala ka mal ku hadalaw geeka wajiga hakeega may nagada doone dadki wala halka is galba deeri yal la heli si doon madi taas heliyan nas afay wala almadi arada ee isjeelki la abuur mabad dadki dadka la hadalka abuur yama ay gudbu doone wala la yar sa ka jaraanan jiritaanka dawladnimadeen dalnimadeen sa ka badbaadaa sa oska la jara qorna taas qodo kala maala leena gal doon marka waqtiga ayan gaabo ma ka dheeradaw ee diyaad ma hasantin qof kasto galan ku jeesidi qof kasto taageeri may balaha wala la yar ma hasantin may kala ku hadal fadeey wala la yar shucuur oo aan ka faraxsanayn ya meelo gasho ka dhaya magaalada iyo arday waxyaalo saase wala la may basin ka waaliyay goola fadsan anis qoyan aan tan dadalan hoobartii bi idisiyaale amba ciidamada qalbiga sidii lahayn meelo yaale in shuquurtan daraadee la hangaado banaanka baha walaalaha taasi u digay ay la walaalnaa arintaas walaalahaana heliyaana waan kale ka shaqtabaana.